kulanti haboon daawad yaali dilhaanti meel kasto dunida dacladeed ka joogtaan ku soo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku eegi doono saacadihii u dambeeyay guud ahaan dunida caalamku waxay si gaar ah ula socdeen ama bay isha ku hayeen halka ay marayaan tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiga ka dhacday maalinnimadii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 14kii bisha shanaad ee sanadkan 2023 hadaba si aynu arrimahaasi la xiriira tirinta codadka iyo sidoo kale halka ay wax marayaan wax ugu ogaano waxaanu halkan ku wareysan doonaa waa studio CBTV ku leeyahay magaalada Hargeysa wariye Cali Fahad oo arrimahaasi u dhundalolay Cali Fahad ku soo dhawow falanqeyntani kooban halkii ay lahaatan wax marayaan qadira waad mahadsantahay ilaa xalay sidan ogeyn kadib markii shalay shantii galabnimo ay dhamaatay codayntii waxa socotay tirinta codadka saaka imika laba waqtigan ay joogna laba saac ka hor ayay commissionka doorashooyinka natiijada rasmiga ah ku dhawaaqeen waxayna sheegeen sidii aad ba loo saadeelinayay oo labada musharax ee ku tartamaya madaxweynaha dalka Turkiga iyo hoggaamiyaha mucaaradka ugu aqlabiyada badan leh in aad isugu dhow yihiin oo Recep Tayyip Erdogan 194 uu keenay ninka hoggaaminaya isbahaysiga CHP oo asaguna keenay 144 waa tiro aad isugu dhow runahantii marka doorashada Turkigu dabcan doorashooyin badan oo dalalka qaar ka dhacay ka duwan tahay marka hal dheeri lagu ma kala badiyo wax lagu kala badinayaa 150 iyo wax ka badan qofka keena ama musharaxa keena ayaa madaxweyne noqonaya marka maadaama ay isku barbar dhaceen oo 193 iyo 194 iyo 144 ay kala haystaan labada musharax ee ugu sareeya Erdogan iyo Kemal Kılıçdaroğlu Oglu waxa noqonaysa in round 2 loo wareego round 2 waxa noqonaysa wareega labaad ee doorashada wareega labaad ee doorashada ma noqonayo in codadkii dib loo tiriyo waxa noqonaya in doorashadii dib loo galo laakiin sid commission waxa sheegay 28 ka bishan inuu ku jirno in doorashadii dib loo gali doono sida xeerku sheegayna Turkiguna doorashooyinkuna 15 cisho kadib ay labada musharax ee ugu codka badan leh dib u tartamayaan marka 28 ka bisha ayaa lagu wadaa in doorashadii dalka Turkiga waliba natiim madaxweyne dib loogu dareero insha Allah waa tan waxaad ka dhawaaqsay in wareegii labaad loo balansan yahay wareegii labaad qaab nooc maabu noqonaya yaa loo saadaalinayaa in uu ku guuleysto maadaama aad sheegtay in ka duwan tahay doorashooyinka kale dunida caalamka dhaca ee hal dheerida 500kiiba 5 aanay intay is dheerin mikaanay natiijo yar ahayn yaa loo saadaalinay wallahi imaka saadaasho horta madaxweynaha way adkayd markii hore saadaasho laakiin imaka warbixinaha ugu dambeeyay soo baxaya dad badan wax u saadaalayaan Erdogan madaxweynaha hore ama hoggaamiyaha dalka Turkiga ayay u saadaalinayaan dhowr qodob ayagu eegaya waa midda koobaad ee waxa ka dhiman 100kiiba 1 ayaa isaga ima ka dhiman waayo maadaama marayo 100kiiba 94 something ama dhibic tir number hadii uu ka 100kiiba 1 helo oo markii horena uu dhibic haystay sidaas uu ku gudbayaa ku guuleysanaya taa taa dad badan oo falanqeynaya siyaasada dadka dalka Turkiga u dhun dalal taa weeyley waxa kale oo leeyihiin maadaama oo doorashadii baarlamaanka lagaga guuleystay mucaaradka doorashadii baarlamaanka ayada mucaaradku lagaga guuleystay maadaama doorashadii baarlamaanka mucaaradka lagaga guuleystay niyad jab weyn ayay ku ridaysaa mucaaradka isbahaysiga mucaaradku lix xisbi ka kooban Kemal Kılıçdaroğlu uu hoggaaminayo qaarba diidan oo ka soo horjeeda kurdiyiinta iyo cilmaaniyada kuwa laftoodu waxay leeyihiin xagga islaamka ay dib ugu soo noqonayaan way soo janjeersanayaan waxa kaloo jira khadira oo meesha ka baxaysa ballanqaadyadii mucaaradka hoggaamiyaha mucaaradka dee meesha way ka baxayaano ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahaa inuu soo celinayo nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee ra-iisul wasaaraha baarlamaanka laga dhex dooranayay marka dad badan oo raggii la socday ka midii waxay u ordayeen ama ku tartamayeen ama uu ballanqaado ballanqaadyadiisa ka mid ahaaba inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo saameyn leh dalka awood ku leh marka hore Turkigu ra-iisul wasaare ahaan jiray waxa bedelay Erdogan marka taasina ayaduna waa mid iyo qodobo kale oo badan oo ballanqaaday oo baarlamaanka sheegay inuu dhex marinayo oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarahaasi ka mid yahay
رئيس الوزراء أقول إن له حلا أو برلمان كا رئيس الوزراء هلا قدر حسم أيه وحصلنا مركا كوا صدنا وحي ليه المعارض كنية شبه كل ديان أو ضد بضنا معارض ككمد وحي وشبيان حاجة هجاميةها ذلك يمكن هجامين يا أردوغان صادش كلامش تلانو حويان لبنان وكلا لا ترتمي مركا لبنان كمد ميت كمد ما كهرباء وجود أنا ودي دورسوا وان كهرباء أو لامبر لشيءه مهلين بقول كيبا سيرو دبيع أفر بو هلاي لكن وحب بقول كيبا شن هلاي سنان أقوله نين لا يدهاه مركا أسأل في تيسو حيو صادلني سنان أقوله إنه كبير دهنا دنا أردوغان ما دام أو رشدي أو كجاسن لها معارض كهدو كبير رئيس الوزراء إيو وسيرة إيو حكم دهان لهاي ماشي كبحيس مركا تانا وهو صادلني يعني صادله أنتو دوجو بدن أردوغان ببدني وح كل ماشي كشرته واحد شراء ضد عدكود حماضة خذيره ضد كعدكود حماضة أيجنا ددي بيو عضينه يعني وشان استماع يجون هليه تاسينا وقايب سنكران لكن أيضا هو شان اسمه شيء يلا واحد كله شان اسمه شيء يلا ضدان عضين بق ضدان عضين بق دي أنا عدنا مرة عسنا إنه لحظة ما دام عد بضم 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 باقي هاي ضد كانوا وحي ليهين حق اللي هو بدين هاي جوشو بضم أي قصة هذا لنا يعني marka doorashada 8 labaatan ka dhacaysa waxaa loogu badinayaa in Erdogan marka la dib u soo noqdo een waad tahay alifahdi waad yeen ku sii socono een doorashada la isku mari leeyahay ee wareega dambe loo balamay marka laga yimaado madaxtinimada waxa barbar socotay doorashadii baarlamaanka oo iyadana lagu kala baxay hadda doorashada si qaab nooc ama ay u dhacday een inkastoo ka dhawaajisay in muhaafidku ku guuleystay hadana yaa hoggaaminayay waad mahadsantahay doorashada baarlamaanka horta waxa ahaayeen 600 oo kursi 600 oo kursi 300 iyo 320 kamida waxa helay isbahaysiga ama jamhuuriyadda hoggaaminayo Recep Tayyip Erdogan xisbiga AK party la yiraahdo ayaa helay 212 isbahaysiga mucaaradka CHP ayaa helay 66 kursi oo kamida waxa helay qolada waxa jirta musharaxiin madax banaana ayaa iyaguna helay marka taamacneedu wuxuu noqonayaa boqolkiiba 94 waxa helay muhaafad ka helay Erdogan iyo isbahaysigu hoggaaminaya ayaa boqolkiiba 94 baarlamaanka dalka helay taamacneedu waxa weeye gacanta ay ku hayaan baarlamaan boqolkiiba 35 kamidana waxa helay mucaaradka boqolkiiba 10 waxa helay intan madaxa banaan ee 66 ka kursi helay ee musharaxiinta madaxa banaan ayaa helay marka taalafteedu waxa way wabtay u saadaalinayaan ay leeyihiin guushu Erdogan ba xaqisa ay u sii talaabsanas waatay ene arifahdu waxaan ognahay in doorashadan Turkiga ka dhacaysa een hadii madaxtooyada tahay ay tahay baarlamaanka tahayba ay si gaar ah indhaha caalamka ay u soo jiidatay maxaa ka caawiyay doorashada Turkiga inay indhaha iyo beesha caalamka ay sida aadka ugu fogaan yihiin reer galbeedku sida door nooc ma bay ku leeyeen doorashooyinkani 2023 waxay yiraahdeen waa doorashadii ugu saameynta badnayd ee dunida ka dhacday Turkigu waxa uu ku yaalaa meel muhiim ah oo reer galbeed muhiim u ah oo Afrika muhiim u ah oo Aasiya muhiim u ah waa dawlad intii hoggaamiyahan imanka Turkigu haystay Erdogan horumar ballaaran oo dhinaca military-ga ah dhinaca military-ga ah sameysay marka aad baa loo daneynayaa reer galbeedku waxay dabada ka riixayaan oo ay aad u riixayaan mucaaradka inta badan halku dhig baa imanka ah jira doorashada Turkiga ku saabsan oo ah Erdogan iyo Kemal Kılıçdaroğlu ma tartamayaan ee mabaadi'i baa tartamaysa mabaadi'da tartamaysa waxa weeyaan mabda' Islaam oo dunida reer galbeedku ma ogolaa dawlad Islaam oo quwad leh oo imanka ba Erdogan dagaal bay kula jiraan oo uu wuxuu doonaa inuu Yurub ka madax banaanaado oo xiriirkii dalalka Islaamka ninkii Mustafa Kemal Ataturk loo oran jiray xiriirka u jaray wixii dawladda Cumaaniyiinta burburkeedii kadib waxa la leeyahay xiriirku dawladda Islaamku la sameeyay Afrika oo xiriir la sameeyay halkii dawladda Cumaaniyiintu Islaamka ugu jirtay ayuu ku socdaa inuu galo reer galbeedkuna waa tay kala dagaalamayaan tan kale reer galbeedka dabada ka riixaya Cumaaniyiinta markii burburtay boqolkii sano u dambeeyay Turkiga
نين كمال نين لورنشري مصطفى كمال أتاتور أي واقعه أساسي دولة دي تركيا ده تاس دولة علمانية ذي هيد دولة دي دي ده هيد أيضاً كا تركيا هلو إعلامه أول كلا تركيا هلا يلاحظوا يلاحظوا بيلاحظين أي هايان حجاب كي دي ده قرآن كا يلاحظين قرآن كا تركيا بالغو بران كرا دولة دي علمانية ده أي دنيا يعني ده بقصون نقطة سي أود مسلم كا إسلام كم يشوا بحده سيدا أو كلا وحى دمشق إما كبر قد حيا دولتها سعودي كأيو إيران أي قود أي حقوقين أيقونا كاشدان أو إسكين علساء أو مدح بنان أو أيضا وحبي ويرين دولت مدح بنان وحبي ويرين بمشق صباح سعيد ليهن وأنا ده سيدا مك تركو وقص عضبة إما كحرير كي يروب مجرو وحو روش كل حداي دواد وحنا غني قود دنيا حلقو يديو أو ربعين أفريقيا قاعد تقول جو حلقو يديو إيشيا كل جو حلقو يديو marka de mabaadi baa dagaalka meesha ka socday waa mabaadi dad badan oo siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin doorashadii 1990kii ka dhacday 1990kii ka dhacday Turkiga ee ay ku tartamayeen Mustafa Kemal Ataturk iyo ninkii loodanayay Adnan Midris ayay sawirkeedii leedahay waayo waqtiga cilmaaniyada iyo islaamka ayaa dagaal ku jiray marka waa do mabaadi baa Turkiga waqtigan ka socda aadna reegalbeedku way dagaal bay u wadaan u baritaarayaan propaganda ay wadaan qaar kamida ololaha mucaaradka waxa la keenay qaar kamida madaxweynayaashii soo maray Mareykanka dad aan ah oo ololahoodi ka shaqeeyay qaar kamida ayaa Turkiga la keenay oo ololeynayay mucaaradka qodob kale oo mucaaradka awoosiye khaadir oo aan ku soo gabagabeeyay ayaa isaguna jira dad badan waxay weydiinayaan Erdogan dhowr jeer hore uu ninkan la tartamay imika awoodan intan leeg maxay tahay waxay tahay ra'iisul wasaaraha hore ee Turkiga ahaana wasiirka arrimaha dibadda Ahmed Davud Oglu oo Turkiga saameyn badan kale caana dadkii daaha dibadiisa siyaasadda Erdogan ka hagaya kamida oo ku Erdogan isku dhacay 2016kii wadii 2019kii wiiska xasilay xilki xisbiga ay ka baartii ka tagay xisbi samaystay kadib isaga ayaa imka ku jira isbaysiga mucaaradka dadka siyaasada jango inaya ee mucaaradka xagga dambe u fadhiya Erdogan siyaasada la fahmaya Ahmed Daud Oglu ayaa kamid ah taasna ay dad badan leeyahay isaga ku noqday laf dhungasho laf dhungasho ha waa tahay ugu dambeyntii Cali Fahdi madaxweyne Erdogan isagoo 20kiisa nay u dambeeyay hoggaanka uu soo hayay dalka Turkiga inuu haatan sidaad sheegtay loo saadaalinayo inuu mar kale u noqdo madaxweynaha dalkaasi hoggaaminayo soo noqdo maxay isaga uga dhigan tahay maana isa soo dadajinayeen in dadku ay isaga nacaano hadii bulshada Turkiga eegno oo nin in badan soo hortaagnaayo kale uu ka dhignaado horta waxa uga dhigan tahay bilan qaaday badan buu sameeyay khadiro waxaanay uga dhigan tahay isagu wixii 20 sano ka hor soo bilaabay waqti waqtiyada kamid isagoo xil haya ayay inantiisa loo diiday inay xijaab ku tagto goobta waxbarashada Turkiga waa ka Yurub iyo dalal kale u diray markaa wuxuu doonayay halgankii iyo staragalkii iyo mabda uu soo bilaabay inuu dhameystiro waa markii ugu dambeysay uu sharaxay dib u soo sharax maayo uu sheegay markaa waxay noqonaysaa markii uu ololeynayayna in badan wuxuu ku cilcelinayay 2023ka waayo 2023ka waxay ku buuxeen boqol sano guuradii ka soo wareegtay burburkii dawladda Islaam marka waxyaabo badan bay uga dhigan tahay waxyaabo badan buu ballan qaaday inuu dhameystiri doono oo ay ka mid tahay inuu dalka Turkiga dastuurka uu marar hore wax ka bedeli doono oo magaca dalka Turkiga laftiisa ka bedeli doono oo Turkigu waa qabiil ka mid ah dadka Turkida marka de meeshana cilmaaniyiin tan baa ku nool kurdiyiin tii baa ku nool islaamki baa ku nool wax badan ku hirdamaya isagoo taa ilaalinaya lafteeda wuxuu leeyahay Turkiga magac waan ka bedeli doonaa waxaan u bixin doonaa Anadol oo ah buurahan caanka ah ee dalka Turkiga oo ah magac la wada qaadan karo marka balanqaadiyo badan buu sameeyay waxay ka dhigan tahay inuu dalka meel ku hubsado una sameeyo hoggaamiyeyaal isaga dhaxli kara dhow toole oo siyaasadiisa sii wada kara si boqolaalka kun sano ee soo socda loo helo dawladda Islaamka bariga dhexe xoog kule hoggaamisa mabaadiida wadamada Islaamka ah saameyn kule Afrika Asia iyo Europe qayb ka mid ah wa tahay aad badmaasantahay Cali Fahad oo daawadayaal intaas waxaan ogaag
حبين تينا كوبان إياه فلانقين تدورشوين دورشوين كيس حبارسان كرد عيادة لك تركيا ودورشة مدحتوية دا أو إلا هاتن عالا غوكلا بحن إسلامار قاسينا اللو بالامي وريك دنبه إنا سيديدي لباتن كبشاني أي كرد عيادة لكاسي يسيدو كلا وحبر برسعودي دورشة دي بارلماكا أو يدان عالا غوكلا بحي لح بغول أو كرسي أي هيد علي فاهد أي أي نوسو دياري حبين تاني إسلامار قاسينا ساعده ودن بي سيجارة إشو أوه هاي هالكا أي مارا يانترين تعدادكو وحن يدل هان تيد كورا في ناين تيد كورا مدونو برام جيد دنبه أمان الله. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش سما ما شاء الله سيح ما عزكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا